daawadayaal sida aragtaan madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillahi farmaajo ayaa hoolka soo galay. Khayre ayaa sidoo kale joogay wakhti yar ka hormaysan islaamin, halka khayre uu xildhibaano badan xabadka gelinayay. Farmaajo waa kaa sidaad u jeedaan, waa kaa madaxiisa ama kaamiristahaas dhinaciisa taagan, khayrena waa kana dadka salaamaya, yacni maysan isa salaamin oo si toosa ayaa loo fiirsanayay. Farmaajo dhanka iyo bidix ayuu kasoo galay, meesha ayuu fadhiistay, halka khayre gabadhaa meesha taagan tahay wariyada ah koofidu wato meel u dhow uu fadhiyey, laakiin wuu soo kacay. Kursiga hore uu ku fadhiistay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre iyo farmaajo kuwa ku fadhiya hal kursi ayaa u dhexeeyey, laakiin khayre wuu isboojeynayaa, wuu soo kacay. Farmaajo saa u jeedaan musharax kale oo nin wadaad ah oo musharax ah oo garweyne ah ayuu ag fadhiya, waa kala sheekaysanaya. Bahasha waxay maraysaa meel xasaasi ah. Farmaajo waqtigii gabagabada xilkiisii ayaa la joogaa, waa waqtigii ugu dambeysay in soomaalida u macsalaameeyo biidni illaahi kariim. Ummadda soomaaliyeed faatixada ayay soo akhrinayaan in uusan dalka kusoo laabayn. Waa kaa wuu istaagay farmaajo, waa asiga dhan waa u gariirayaa, waa u naxsan yahay. Raggii ay muddada dhan ishayeen ayay isfiirinayaan amaba iska soo horjeedaan. Maanta, maanta waa waqtigii u dambeysay. Alla waxaa laga baryayaa in uusan marnaba soo laabanin. Ummadda soomaaliyeed faatixada afka ayay ku haysaa, sujuudda ayaa lagu ducaynayaa, ataxiyaadka ayaa lagu ducaynayaa. Saad u jeedaan waa kaa farmaajo, waa uu istaagay. musharaxiinta culculus ma ag fadhiisan doonaan ama ragga iska soo horjeedaan. Waxa uu rajaynayaa in ay geesihiisa fadhiistaan kuwa ay isku fiican yihiin. Laakiin bahda xasan sheekh dani khayre sheekh shariif iyo rag kaloo badan dhinac kale ayay fadhiisan doonaan haddii rabbi qadaro. Waa 8 saac markii la gaaro oo dhanka magaalada muqdisho ayaa doorashada la bilaabayaa. Kowda ayaa la rabay in la bilaabo, hase ahaatee waa ay socon waysay oo dibudhac xooggan ayaa ka dhacay. Farmaajo ayaa sidoo kale soo daahay, daqiiqada ka hor ayuu soo galay hoolka. Waa la soo diyaarinayaa oo waa la soo qadeeyey. Labada duhurnimo ayaa si toosa loo bilaabayaa sida uu sheegay guddoomiyaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo xaaladda ayaa ku xun. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan xildhibaanadii in uu xalay yiri dhahay filo Soomaaliya seexda, kadib waxa ay sugayaan in lacagta lagu kala bixiyo. waxaana la sheegay waa waxa uu u ballan qaaday lacag dhan $150,000 oo dollar calaa xildhibaan. Ilaa 80 xildhibaan ayuu haystaa ayaa la leeyahay. laakiin midda la yaabka leh ayaa aheyd in uu yiri gebi ahaanba halkan seexda. saaka waa berigii ayuu waxa ay sugayaan ama ay sugayeen in lacag la siiyo. laakiin waxa uu yiri akoonka ayaa niigu soo shubayaa, yaa aaminaya. halka xildhibaanadii kale saakay ilaa xale waa berigii kaashkood ay hor u qaateen. khayre ayaa la leeyahay in ka badan 9 ayuu haystaa. xasan sheekh maxamuud 40,000 ilaa 50,000 inta u dhexeysa ayuu bixiyey. khayre sidoo kale sida ayaa la yidhi dani ayaa asna waxaa la leeyahay in ka badan 100 xildhibaan ayuu haystaa. lacagii horay ayay u qadinteen, laakiin farmaajo xildhibaanadii u codayn lahaa waxa uu yidhi akoonka ayaa niigu soo shubayaa. halka xildhibaanadii saaxiibadooda ahaayeen ay hoolka la soo galeen ayagoo qanacsan, dhahayna waxayna hore ayaa u qadimanay oo waan qaadanay. laakiin farmaajo waa loo jeedaa in uusan soo laabanaynin xildhibaanadii uu xalay filada seexiyey in ay maanta ka codaynayaan, maadaama uu jeebkooda maran yahay iminka. xildhibaanada saaxiibada ah way sheekaysanayaan, mid walba waxa ay dhahayaan dani ayaan ka jabsaday, sheekh shariif ayaan ka jabsaday, xasan cali khayre, xasan sheekh ayaa ka jabsaday, adigana waxaad qabaan u aheyd farmaajo. iska daaya, waxaa lagu diiday xalay in aad ololaha kale ama musharaxiinta kale aad gacanta soo marisaan, oo filada ayaa nigula xirtay. saakana waxaa la yidhi iska baxa oo waxaad aadaan hoolka, meel kalena ha ku leexanina, anigana ii codeeya, lacagtiinana dib ayaa idinka siinaya. taa waaba loo jeedaa in beentii uu soo sheegay jiray 5 sano lasoo dhaafay inuu iminkan xildhibaanadiisa u sheegay, maadaama haddii aan guulaysto haddana wuu ku boodayaa, haddii uu guuldaraystana agtayda maba ka soo bixi kartaan aniga khasaare, ayuu dhahayaa. khasaare ayay joogaan. xildhibaano waaba soo waysay lacag, been baa lagu soo sheegay oo waa soo laabatay, hoolka ayaa taagan tahay. xildhibaanadii saaxiibada ahaana isbeddel ayay doonayaan in dalka laga badbaadiyo fahd yaasin qadar argagixisada iyo al-shabaab nisa iyo al-shabaab oo isku dhex milmay in laga badbaadiyo dalka. maanta janis ayaa haysataa lacag, maba ka soo qaadanine, waxaa kugu filan inta yar ee lagu gumaystay xalay fila Soomaaliya. ka codey farmaajo in ilaahay dalka dhaafiyo, u codey ummadda Soomaaliyeed, badbaadi hooyada iyo ilmaha yaryarka ah ee maanta ku sugan magaalada Muqdisho.
nala jooga iyo uu ka mid ah ka qaybgalayaasha iyo ku jira xildhibaanada golaha shacabiga iyo senatarada golaha aqalka sare waxaa markan si toosa nala jooga xildhibaan Nuurdiin Culujoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabiga xildhibaan Nuurdiin soo dhawow maanta doorashadii madaxweynaha ayaa qabsoomaysa xildhibaanada golaha shacabiga ka mid tahay sidee u aragtaa maanta doorashada halkan ka qabsoomaysa wallaahi waxaanu arkaa in ay dee guul ummadda soomaaliyeed shacabka jamhuuriyadda soomaaliyeed oo dhan maalin weyn weeye maalin taariikhi weeye 15 May in la dooranayo hoggaamiyihii afarta sano ee soo socota ee Soomaaliya tiinina waa la wada sugayey muddo dheer baa la sugayey doorasho muddo dheer soo qaaday soo jiitamaysay kadib ayaa maanta la soo gabagabeynayaa la dooranayaa meesha loo socday madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed xildhibaan Nuurdiin waxaad maanta ku fadhisaan codkii shacabiga maadaama shacabigu aysan doonan karin mas-uulka ay dooran lahay ee rabeen inay doortaan maanta shacabiga Soomaaliyeed maxay ana joon goynaysaan qofka soo bixi doona shacabiga Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay inay anaga nagu kalsoonaadaan ilaahay kii imanaya asaga qulubta bilaadanka u gelinaya qaabka uu u keenayo marka anagu de waxaan rajaynaynaa inaan waajibkayga gudanno cid dalka iyo dadka hoggaamin karta inaan ummadda u doorno aan rajaynaynaa Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa in ay nabadgelyada ilaaliyaan niyadooda hagaajiyaan cid kasta oo si xor ah oo xalaal maanta doorto in ay ku taageeraan sidaas rajo fiicanna ay muujiyaan haddii ay kordhiga Soomaaliya horo ay u soconaysaa wax badan oo kalena waa qabsoomayaan insha allah waxaan rajaynaynaa in ay tani Soomaaliya guul noqoto adaa maasan tahay xildhibaan Nuurdiin Culujoog ayuu ahaa isagu ka mid ah xildhibaanada maanta halkan goob joogta federaalka Soomaaliya oo madaxweynihii 10-aad iyadu maanta halkan lagu dooran doono waxaana xusid mudan in inta badan xildhibaanadu ay yimaadeen ayaa la sugi doonaa oo protocolka intooda badan waa yimaadeen iyadoo oo si gaar ah marka la fiiriyo doorashadan ay tahay doorasho runtii musharaxiin badan ayaa isdiiwaan oo ilaa 40 ku dhawaad ayaa musharaxiin isdiiwaan geliyay lana sugayo musharaxiin kale oo dhowra inay halkan yimaadaan hoolka si ay iyaguna runtii uga qayb galaan tartanka doorashada oo ay isu diiwaan geliyeen isla markaana ay u qaateen shahaadada waxaa hoolka hadda soo gaaray mas-uuliyiin kala duwan kuwaas oo iyagu runtii ka qayb galaya doorashada oo marti sharaf ka mid ah iyadoo oo xubno ka mid waxaan rabaa inaan tabintana kusii socono oo qaybaha kalena aan sii siino iyadoo oo iyagu iyo xildhibaanada kala duwan oo iyaguna maanta codayn doona xusid mudan inta badan ayyihiin waxaana runtii xusid mudan in inta badan aad nagala socotaan warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladda oo waxyada kala duwan aad nala socotaan iyo warbaahinta kale ee gaarka loo leeyahay oo si u tabinaya dhacdadan runtii aadka u weyn ee ka soconaysa tanada fasiyoni waxayna goor dhow la sugi doonaa inay bilaabato runtii waxay la joogaa mid ka mid ah qaybgalayaasha soo dhawow doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxay maanta uga dhigan tahay Soomaaliya iyo ka qaybgalka inta wax weyn ba uga dhigan tahay muddo la sugayo doorashadan howl badan baa laga soo maray waddanka oo dhan baa wuxuu ahaa hostage in la soo gaaro maanta maalin taariikhi ah khayr badan baa ilaahay ka hadu lahayd wax badan baa ma aragtay la soo maray la soo daalaa dhacay 4 sano ugu dambeeyay 5 sano ugu dambeeyay maanta waxa joogta maalintii ugu dambeeyay oo ma aragtay doorashadii la sugaayay mudaba isbeddel
rajaynaynaa inuu waddanka hore u socdo oo ka baxo xaaladan mugdigaha ku jiro. Waa markii goobjooga u ahayd? Maya, waa markii guurisay anteenada soo dhex galo doorasho uga qabgalo. Waa marka maanta, maadaama doorashadan waqti badan ay soo qaadatay, soo jiitamaysay, musharaxiintu ay tiro badan yihiin, shacbiga Soomaaliyeed rajada ay qabaan maanta maxay kula muuqataa? Doorashadan doorasho ka duwan horta kuwii hore, musharaxiintu waa iska tiro badnaadaan, weligeedna waa tiro badan, laakiin rajo soo celin barnaamisha weeye waa doorasho rajo soo celin. Muddo badan baa mugdi iyo waxaa lagu jiray maaragtay doorasho qaabka u dhici doonto iyo buuq badan iyo xataa maaragtay xaalad dagaal sokeeya waddanka sugaayay, maalintii la sugaayay, muddadii la sugaayay baa la yimid. Marka in halkaa hore looga socdo isbeddel weli aaloodo oo looga doogsado wixii hore u dhacay baan rajaynaynaa. Dulahadna aad iyo aad baa umaadsan tahay ka qaybgalkaaga iyo sida aad noola qayb gashay ee tabinteena tooska ah iyo wareysiyada daawadayaal. Waxaan weli kusii guda jirnaa tabinteenii tooska ahayd oo si toos ah idin kaga imaanaysa teenada afasiyooni, warbaahinada gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladda, si gaar ah noola socotaan oo aad ka daawanaysaan dhacdadan maanta dalka ka socota ee lagu dooranayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ama ah madaxweynihii tobanaad ee dalku u yeesho tan isbedbedelkii xilka madaxweynaha, maadaama hadda dalku uu aaday doorasho dad badan oo xildhibaanadu ay dooranayaan isagoo hogaamin doona. Waxaa howlka hadda soo gaaray oo ku sugan senator Cabdiqani oo ah gudoomiyaha guddi doorashada, isagaana mar dhow la hadli doona warbaahinta iyo guud ahaan. Senator Cabdiqani ayaan idinku dooyaa marka. Labada gole mas-uuliyiinta kale iyo musharaxiinta cid kasta oo goobta timid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kutalagalkeennii maanta wuxuu ahaa inay bilaabato hawsheennu 11-ka doornimo, laakiin daahitaanka iyo waqtiga ayaa keenay inaynu xoogaa dib u dhicno. Sidaa daraaddeed l maanta waa maalin la rabay dhallinyarada maanta inay u heeliyaan dadkooda madaxweyne daacadaha oo dadkiisu u naxo dalkaana samata bixiyo dalka xaalad adag oo isaga jira. Dabcan marka waxaan rajaynaynaa insha allah sida aan wax u rabno inay dhallinyarada sanadkan wax badan bedelaan rajaynaynaa. Waa gartay xildhibaana maanta codka dhiiban doontaan oo madaxweynaha dalka hogaamin doon afarta soo socda doorad doontaan, shacbigu waxay sugayaan hogaamiye saxa oo danta iyo shacbiga ka shaqeeya, hogaamiye noocee la sii karaa maanta hogaamiye sax? Horta waa imaanaya maanta jecelnaha waa horta wax walba qadarta ilaahay ku qoran tahay, cidda imaan doonta way qoran tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa codkeena inaan ku difaacno maanta sidaan kuu sheegay oo meesha dhallinyara u badan inaan uga faa'iidayno. Waa weliba waxay ku soo aadda maalinta dhallinyarada marka ee madaxweyne dadkan u damqanayo oo wax badan wax badan xeeriyo dalka culaysyada ku jiro daahi dilayga badan oo la sameeyey madaxweyne intaas samata bixiyaan rajaynaynaa.